Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo si gaar ah ula hadlay TV-ga caalamiga ah ee Sahan waxa uu ka hadlay xaaladda xisbiga kulmiye uu ku sugan yahay waqti xaadirkan iyo sidoo kale saaristii xisbiga laga saaray siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Walaalada xisbigu shuruuc buu leeyahay iyo nidaam buu leeyahay, habraac buu leeyahay. Anigu runtii qayb kama ahayn habka loo raaciyo mataqaanyaarka katirintiis. Laakiin guud ahaanbaba xisbigu wuxuu ku xoog badan yahay markuu midaysan yahay. Xisbigu hadduu kala qayb qaybsamo waxay ku keenaysaa yaniga ducf iyo dhaawac ay ku keenaysaa. Marka kolley dee markastaba dee sidaa doonaysa waxuma dhacaan uu iska geeddi socod. Marka waxaan rajaynayaa kulmiyaha daaimka inuu insha allah mustaqbalkiisa dadaal uu samayn doono, midnimada laga shaqayn doono. Haddana laftigeeda waa laga shaqeeya laakiin la sii adkayn doono. Khilaafkan laga dhex saari doono xisbigu wuxuu dee xoog kuleeyo magac kuleeyo mataqaana dee mudnaan kuleeyo markuu wada jiro. Marka waxaan aad ugu rajo weynahay filayaana in laga shaqeeyo midnimada xisbiga. Waana imanba sheeka hebel baa laga saariyo, hebel baa ka baxay. Anu dowladan ka mid ahay, kumiyana waan ka mid ahay. Jawaabta kaliya aan ku siin karaa waxa weeye haa, in kulmiye soo noqonaayo. Dhanka kale, wasiir Saad Cali Shire waxa uu ganafka ku dhuftay inaan wax damci kaga jirin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye haddiiba madaxweynaha Soomaaliland uu xisbiga ku wareejiyo wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu wasiir Saad Cali Shire hoosta ka xariiqay inaanu lahayn han siyaasadeed oo ku aadan xisbiga kulmiye, waa sida uu sheegay. Run haddaad doonayso wax dumuuxa aanba hamiya aanba ahaan oo siyaasad mali walaa mid xisbi walaa mid dowladeed runteen mali, marka qorshahayga maaha. Arrinka xisbiga kulmiye horseedaba xisbul xaakimku sida caadiga markuu siyaasadda soo galay inuu dadaalaa, markuu soo galay siyaasaddu gacanta ku dhigay xukunkana dibacsanaanba ayuu sameeyaa iyo isku hallayn. Runtii xisaabta mucaaradku had iyo jeer way ka firfircoontahay xisbul xaakimka. Marka taasba waxaa laga yaabaa inay dareen ka dhaliso maarata xisaabti kaloo dadaalaysa inaanu isugu dadaalaynin. Laakiin dee doorashada kulli mid baa ka hadhay oo maaragtay haddaad xagga hore ka cararto waxay xaggeeda inaad ka daasho waa laga yaaba inay istaraatiijiyada tahay. Wallahi anu waxaan aaminsanahay in dhallinyarada laga qaybgeliyo maamulka dowladda xeer walba iyo maamulka xisaabtaba, waayo waa dawa mustaqbalkii berito. Anugu dhallinyarada waxaan la qaybsan karaa waarinimadayada iyo dee wixii aqoon aanu leenahay. Laakiin anagood iska soo taagtaagan oo aanan cid diyaarinin inaan meesha ka baxna maaha, waan cid la diyaariyo oo la soo dhaweeyo. Taa runtii waan kula qabaa xisbiga dowladda labadaba. Horta alxamdulilaahi imika baarlamaanka inoo soo baxay dhallinyaro u badan yahay, runtii waan bogaadinayaa. Waa nimo dhallinyaro energy fara badan, intaan kala kulmay imika aniga runtii waan qiimeynayaa. Runtii xisbigana waa looga baahan yahay, dowladdana waa looga baahan yahay. Dhir barar ku habsaday Soomaaliland oo ay hore u sheegeen ganacsatada Soomaaliland in xukuumaddu ay sare u qaaday qiimihii cashuurta badeecadaha kala duwan ee ay dalka keenaan. Sicir bararka waxna waxay ka dhasheen dibadda, waxna waxay ka dhasheen gudaha. Dibadda marka dee wixii lagaa suubinaya lagu qaali gareeyo iyo nooliga lagu qaali gareeyo iyo caymiska lagu qaali gareeyo wixii dee way qaali garoobayeen. Odeeqayo qaalib halkan kuuga imanayaan. Xaggeenna haddii aynaan mataqaana waxaynu soo iibsano aynaan inaku aynaan samaysanin waana sidaa runtii imika. Xitaa cuntadaba ka soo qaday waxyaabaa kaleba kaba kaalayo. Cuntada inuu cunno waxaa laga yaabaa 70% in dibad laga keeno. Dharka 70%, wixii qalaba 70%, wixii furniture waxaa laga yaabaa 80% ama 90%. Wax walba dibad inuu ka keenna. Marka waxaa dibadda aynu ka keenno asaarta halka laga soo iibiyo ayayna saameynaysaa. Waxa dhacday covid inuu xiray meelihii wax lagaa samayn jiray intii uu jiray 2020 iyo 2021. Marka mar keliya markuu yaro qaadmay imika markuu yaro qaadmay ayaa dalabkii batay. Laakiin meesha wax kasoo baxi jireen ayaa wax soo saarka hoos u dhacay. Dabadna waxay kala batay dalabkii iyo wixii la hayay. Dabadna sicir barar buu keenayay. Sicir bararka gudaha ka dhasha waxaa keena inta badan lacag oo lasoo daabaco, inaku waxa lacag ma aynaan daabicin, dowladdu kharashaad iyo deymo gasha,
أحمد داهر نوح نصب كسهن تي في.